runti meeshan maanta waxaan isku nimaanay reer lagdheera oo qoys iyo qabiil aan lahayn oo degmo ay soo u kala heen ay halkan isku yimaaday waxa lagu casuumay inaan warbixin ka bixiyo maxkamadii wixii ka soo baxay xaq iyo cadaaladii aan raadinay inaan ku soo guuleysanay cadeemihiina maxkamadda Kenya ay ma taqaana ay banaanka keentay waxaan u mahadcelinayaa maxkamadii go'aankaas gaartay xaqii reer lagdheera u soo dhicisay waxay dadka reer lagdheera aan ku codsanaya nabadgelyada in la ilaaliyo walaaltinimada mar walba way jiraysaa darasnimada way jiraysaa siyaasadda way tagi way soo noqonaysaa maxkamadii lawyerkii shuhudadii raggii witnessyada ahaa iyo gabdhihii petitionerskii keeska geeyeen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wixii ay ka cawdeenna waa way caddaatay waxaan ka codsanayaa in arinta iyada lagu xishmadeeyo lagu qadariyo garab lagu siiyo ayaan ka codsanayaa reer lagdheera maanta waad hadasheen aad iyo aad baad u mahadsantihiin go'aankii maxkamadda aad soo dhaweyseen rag iyo dumarba in sha allahu tacaala nabadgelyana si fiican ha loo ilaaliyo waxaan nahay reer lagdheera haddaan nahay qowskii reer lagdheera waxaan meeshan iskugu imaanay oon ku faraxsannahay oon u mahadcelinaynaa sidii cadaalad u dhacday maxkamadda aan meeshan iskugu imaanay oo qoraxdan aan u tuurannahay xalay aan gaari u soo saarnayn qaarkaan oo safar dheer aan u soo galnay cadaaladda maxkamadda ay samaysay ee arrinta lagdheera ka dhacday ayaan u tuurannahay oo arrinta ayaan ku faraxsannahay kana midaysannahay dhammaantan annagoo ereer lagdheera arrinta ayaan meeshan u joognaa maxkamadda waan u mahad celinaynaa waxaan ku faraxsannahay go'aankii sharafta lahaa ee cadaaladda ahaa ee maxkamadda ay soo go'aamisay iyo cadaaladda waddanka siday wax uga jiraan ayaan arrinta aad u soo dhoweynaynaa annagoo shacabkii ah in aan ku faraxsanahay dowladdan sharafta badan in ay macnaha maamulkeeda iyo nidaamkeeda iyo institutionasheeda si fiican ee macnaha ee cadaaladaha u fuliso waana soo dhoweynaynaa dadweynaha walaalada ah ee cowlihan ee degan lagdheera in nabad iyo amni iyo walaaltinimo lagu dhaqmo lagana shaqeeyo siyaaso way imaan wayna iska tegi waxna waxaa waayey waa un cadaaladii oo dhacdo waay marka aan isilaalino waxba aan iscaanin walaal ehel iyo isir baa leeyahay siyaasadana way imaan wayna dhammaan wixii khaldanne ninkii khalad suubinaya inaan gacanta ka qabano aniga waxaan leeyahay cowlahan fadhiga iska kaca waqtiga kulle lagu jira waa la arkaa waxaan rabaa inaan dowladda wax la qaybsanno xaqa annagii dhumana way soo celisay maxkamadda totoli aad baan ugu mahad celinay annaga oo reer lagdheera waxba naga maqneen wax dagaal la yidhaahdo ma jiro wax qiyaaq la yidhaahdo ma jiro xamaasadda siyaasadda weligeed bay jiri jirtay marka waxaan leeyahay maxkamadda xaqaani bay ku dhaqatay dadweynaha lagdheeraana fadhigaas kaa ku calatasho maxkamadda waan u soo dhoweynaynaa waan u mahadnaqaynaa dowladda madaxweynaha iyo maxay ahayday dowladdiisii iyo maxkamadaha intaba waa soo dhoweynaynaa insha allahu ilaahay idankii waan maxay ayagana way mahadsan yihiin shacabka midna shacabkaan leeyahay walaalayaal nabadgelyo min walba oo meeshuu joogo nabaddaa naas la nuugale nabadgelyada ha lagu dadaalo insha allahu haddii ilaahay yidhaha gacmaha ha la isqabsado ani maanta shucuurtayda lama soo koobi karo alxamdu alshukru ma aragtay hataa hadalka soqoman uma hadli kari farxad awgeed waxaan u mahad celinayaa xakamaddii iyo wiilashii wadeen iyo siduu wax u soo dhammaada alxamdu alshukru baan leeyahay guul baan mahadinaynaa maxkamadda wiilashii geeyeen iyo wiilka guusha noo keenaba waan u mahad celinaynaa maxkamaddana waan u mahad celinaynaa insha allah ilaahayna hana guuleeyo maanta aad baa u faraxsannahay mar walba iyo mar walba waan faraxsannahay reer lagdheera haddaan nahay aad baan u faraxsannahay ilaahay bay mahadda u sugantay alxamdulilah waxaan ka hadlaynay jamcadii maxkamaddii kenya amarka ay gaartay ay ku soo celisay kursigii lagdheera doorashadii ka dhacday annagoo arkaynay inay xaq u dhicin corruption badan uu ka jiray dil uu ka dhacay dagaal uu ka dhacay dhibaato ay ka dhacday waxaa geeyey muxushmoo cabdiqani ibraahim saytuun baa geeyey wixii aan sheegnayna wuu rumoobay maxkamaddii waxay u soo xukuntay cabdiqani ibraahim saytuun ninkii reeyey ee kursiga qaaday inuu asaga ahaa in la qalday
إن لا شيء إن لا خلدي إن على شين دينين إنه أسرع شين ديني أي سوء حكمت وحن ماشان أول ما هاد علم ربع محكمة دا شرفت له كينيا حق حكمتان وما هاد علم ربع قبل داس محكمة دا حكمتين محل الله بقعد جرير اللي يرى هذا آد يا آد أم أصلا وحن ربع إن أم هاد عليه وكيل كقال كأها مستصالح نير أو هرجد أو صومالي ولا شيء أو كروبشن نعب أو هونجت ديري أو مركل لو تغير ويلير أو هرجد بعنا هونجا هتان قات مستقبل كي قات لمن حق كين يا بان كل من نك يرو آني كليرا صالح صالح وما هتنت هاي جرو جوك صالح وما هتنت هاي جرو جوك ساسان كوجو أجن هاي ويلجا واترين قول إيه جحم بوحن كوجو أجن آدي آد بام مصر نجارجار ميلير آدي آد بام مستجارجار يا وما هتنت هاي بقول كي بقول سيدي آد آد أضاد داي كيس كأدكو سو جوليستي إن شاء الله كيس والبا على حسن أساسه أو جوليسن ننحق الصومالي بعدهاي أدب أو محسن وحن رواينا أنو ما هاد عليه حزب UDA يدولة ويلمن ويليان سماوي روتو أدي أدب أو محسن يهاي وحن عثرينا دور شحق إنك دعاء لك ديره IBC سفي عن وح أم سمايسو مرحبينا وحن كعثرنا IBC حق إنك نوكن تهدي دور شحق صار نقطه أو تيمان هر عن هن إنا ينوكنت أن يعصننا وحن كلو عصننا سكورت ككينيا حد بمشي دولة دجرت دولة هرو حلمو ذا إنه ليه هنيك اللي رادر ريلا أودينجا ريلا أودينجا ولي دولة مقاضن ما نقاضنا ناحل بيهت أنا جا وحاسكو كان تكتي وحلي رادو ODM يسكورت يا IBC واسكو كان تكتي وحن كحنا أرنتا إذا مرت بمن إنا أرنتا أنا قبصني بان ما حبينا كعصننا حزب جيسان هاي UDA UDA